gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay masjid ay yeelanayso xarunta aqalka dawladda Fiisha ku Beerno. Deeqa Maxamuud Qaasim ayaa ino eeg doonta mar kale faahfaahinta warkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay masjid laga dhex dhisi doono xarunta aqalka dawladda hoose ee Muqdisho, isagoona sheegay in gudoomiyaha gobolka in shaqaalaha dawladda hoose ay baahi u qabaan masjid ay ku cibaadaystaan inay helaan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 26 bishii 12-aad 2019-ka maalintuna ay tahay maalinta Sabtida, waxaa noo suura gashay inaan dhagax dhigno masjid oo yeelanayo aqalka dawladda hoose. Gurigan aad u weyn oo xaruntii dawladda hoose ah, saad aragteen baa masjid mausan lahayn. Waxaa maanta noo suura gashay inaan masjidkaas aan dhagax dhigno. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay wadeen ololo ay ku dhagax dhigayaan meelo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda intaba. Deeqa Maxamuud Qaasim, Qalsan TV, Muqdisho.